السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا هلكا تيتوسا نوغا داوانيسان واي 15 تي في وحقد كا سيتوسا اوو جيرا برسابكي هوري ايه غوبلكا سلال محمد موسى بوعول كانميد اه مدحدث سري او روسيا سديد كا هيلاع كوسو دوو محمد تلفيشكا عالمي 15 سومالي تي في وحاد اعلامي سي قد شرف اودياش لبدا بيلود اي عيسى يغد بورسي شركاسي مخو دارنا ارميهيسا كسو بخاي مخاي اهاين محمد واحد كمي تهي دادك كشغية من نمد عيسى يقدر بورسي هذا الكيكا سو ياري حليبانا دا بيش عيسى اكو سوغان مقدشو سيدي ايا دوارك تا وقو دنباين محاي تاي فرين تهال كان ادو مرن يسو دماء بلشادة قوالك اوضل يسلل يبلشادة سوماليات با بسم الله الرحمن الرحيم وانكو سلام يا عديقي يو بهدا افتن تي في با ادبان نيقا مهدنا قيا فرصدا عديسي سيلمانتا ولا المرك كوباد وحن قلين كان قص حن قلين كان حوله كوني دقمة السيلة قبل كسل أنا جو كل ما الله يبول شذا قريبه كل دول إسلام مركانا عن وضتش يفكر بك قادين إني أنا جون أن وجود بين إني حولها أن كقبلنا حرر كان هري لا لبض الجلاء يا حكومة دبا يا رمي هدور شو ينكو قصية وأورور كموقف أو كقبه جانك السريع يا مقدومي يا سريع أورور كيلا وكسو سارني مورور كبل قبه واحد كل أنور دريت حوله مدي ماذا إيه رومر كي دجانة إيه أتكين تني بتجلي ده بقى مدي بوينو سعدين حوله هالشي إسلام مركا كواسينا واحد رياض كوكو هيين شركة باش عيسى يكو قبس تجري أو أي حكومة دك جاب رئيس سامي قيبسي يجي وحي كل من بقين lagu dhex tuuray tusuus looga dhigay in labada beelood la iskaga horkeeno go'aamo duraya beesha samaroon laga keenay isla markaana odayaashii wax garadkii kalaba gelinka waxaanu ku shaqeynay si xanafta loo baabiin lahaa alxamdulillah meel fiican bay maraysaa in midnimadii horumarkii adkeyntii nabadgelyada laga shaqeeyo taana dhinac baanu kaga jirnay waxaa dhacday markaa qada sharaftaasi maanta inaan maamulka gobolka Kiseleel lama habnigiisu ay yimaadeen oo ay sheegeen in meeshii aan ku qabanaynin ay ciidan keenayn isla markaana aan isla afgaranay halkii dambe waxaan meesha ka qabanayna waxa uu yahay baan u micleynay marka amarkaasi la baray saabka gobolku kaga maqan safar gobolka ayuu ka yimiday gelinka boo iska jirtay xitaa waxa jirta cuqaal iyo wax garad beesha ciise ugu didii beesha ciise ee lagu soo doortay jiri oo dawladda xukuumadda magaalada caasimadda Hargeysa tagay inuu madaxweynuhu qaabili waayo iyadoo taasi noo sii taalo ayuu bara saabkuna cuqaashaas iyo wax garadka guddidaasi oo Jabuuti yar gaadho dana ay leeyihiin u tagayna inuu wili xuduudda kama soo tallaabi karaan ilaa hadda oo ilaa imika Jabuuti ku xalaban yihiin waxaan u leenahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi horta dilka aad ciisaha u geysatay hoggaankiisa dhaqanka waa lagaaga fadhiyaa waa kow tan labaad ee bara saabka Siriil ku darayna tuna qabata ma aha wixii ka yimaadeena imikaba waxaan u sheegaynaa xukuumadda wixii falka odayaashaasi ka yimaada inuu bara saabku ka mas'uul yahay haday ogtahay haday inuu ogeyn sida uu wax u sheegayna ma aha qaran ma duminayaan dadkaasi wax qaranka Soomaaliland dan waan bay wadaan taana intaas aan ku dhaafayaa walaal hadii aad su'aasha kale di weydiisay qadiyada arimaha badda kulli doorta qadiyadaasi waxa weyn wuxuu heshiis isfahamaba lagu sheegay anigu anoo tixraacaya go'aanka ay ka soo saareen hoggaanka dhaqanka ee beesha ciise ay hore uga soo saareen anoo tixraacaya tamaanta xildhibaanada gobolada Siriil iyo Awdal ugu jira labada gole ay ka soo saareen ayaan raacsanahay sidaa iyagu sheegeen mana ogolin in Itoobiya badan siiyo mana ogolin kayga gaarka ana taasan ku aaminsanahay waayo Itoobiya waa dowlad cadaawad weyn naga dhaxayso wax talo oo xitaa laga siiyo waxaas oo hoggaanadeeda ama dadka xildhibaanada sida ay sheegeen ee labada gole gobolada Awdal iyo Siriil ma jirto annagu hadaan beesha ciise wax nagala tashadii cid nagala tashadii ma jirto maadaama deegaanka la bixinayo deegaankii yahay ma ogolin annagu taageersan go'aanka ay hore cuqaash uga soo saareen iyo hoggaanka dhaqanka beesha ciise iyo kan labaad ay labada gole xubnaha ugu jira gobolada Siriil iyo Awdal ay ka soo saareen kaasina waa intaas waxaan bulshada ku dhaqan labada gobol ee Siriil iyo Awdal ee beesha Samaroon iyo Ciise halkan uga diraya fariin in ay adkeeyaan midnimadooda abnigooda inay nabadgelyada adkeeyaan wixii Soomaaliland aan u dan ahayn ay ku hor yimaadeen
waxaan soo wixii waayo waxa danta inoogu jirtaa wixii Soomaaliland u dan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawdiyal kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muuse Bucul oo khadka telefoonka noogu warramaya ku sugan magaalada Saylac. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dawdiyal Maxamed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan leh gobollada Awdal iyo Salal oon wareysi ka qaadnay muuqaalka naal si shargareeyo. Aad iyo aad mahadsantiin.